بسم الله الرحمن الرحيم. مرك هو روح أمهات أو إذا نسكر إلهي وأكره أمهات علنا قدقة وما قابلت درشة مذحبينها قل مذب أو ما أنت أن نسكر ديوان قليي أن شهادنا إسي أنا كرج وين إنا كبوليس مشرحين تكالي أو قل مذب حمق شغايا أنا وحمق هاي ninku ugu fulisan oo markii hore iska carameys sidee baan madaxa ka maqnaa waayo kadibna waxa ii cadaatay in hool ku suweysa inaad wax ka qabato ama ka qayb qaadato inaan lagu fursan karin waxaan ugu baaqayaa marka walaalahay waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan registration ka sameeyaan dood waxay qabaan oo xaqiiqo ah inay run ahayn miiska saaraan aniga marka hore waxaan ugu cararay sababta ay sheegay markaan dhowr meel la sheekaystay oo arkay in xoogaa khilaaf farba uu jiro khilaafkan ka cararay khilaafkan lagama carar karo bini'aadamka waa la abuuray khilaaf oo aayad qur'aan uu sheegaysa oo la walaawshaa rabbaka la jacala naas ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin laakiin waxaa loo baahan yahay khilaafka سلو حليا حلك هو حلو غاست حلك هذي العرر سيد مركب رئيس ما عمل حل جارمة نمر بدينا هذا هو عرر حلك هو كجرا إن لو هذا حلك هو كجرا إن لو في ديست لو هذا فرنقة أو أرين تسك السلو فيري أي دو إله التلا سارنا إنه توفيق على نوافتي وحو باغا يا مرك قف كسو مجرحين تي هرك ميدة أما كو عصب أنا كغيب قتان tartanka waxaan si xushmad leh ugu codsanayaa gudiga qabanqaabada doorashooyinka iyo guddoomiyaha gacalba in haddii ay suuragal tahay waqtiga waxay ugu daraan dadka waayo ana naftay haddii waxaan lahaa alxamdulillah waxay ku dhaafeen meesha markaan arkay inay xoogaa walisaastaan maaska soo carar maanta waxaan rajaynayaa dad badan inay kasoo qayb qaataan hoostan waa hool nootaal hool u baahan annaga inaan wada fadhiisano oon wax ka qabanno qof kasto galmudug u dhashay qof kastoo galmudug u dhashay markaan leeyahy waxa ku beesgaraysanta waxa way ku dhisan tahay qof kastoo degaan ahaan kasoo jeeda galmudug waxaan ugu baaqayaa in lasu dulqaato in lasu sabro ya lasu yimaado lagu hadlo wax xal laga gaaro arrimahan